maanta waxaa xilka laga qaaday ku aadan dhinaca gudigii arrimaha dibadda ee ugu jirtay aqalka Congresska Ilhan Umar oo ah xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada dalka Mareykanka ee qadka taleefanka waxa ay ugu jira in cilmi waare oo ku sugan gobolka Indiana dalka Mareykanka in cilmi waare ku soo wasoona production waa dhawaay daq cilmi oo maanta ayto in waxa la qaaday in xilkii Ilhan Umar ay ka haysay gudiga arrimaha dibadda ee Congresska in arintaas sidee u dhacday in waa maasantahay daq in waxaan ognahay horta doorashooyinkii xilliga dhexe ee November 8-deedii ee sanadkii dhamaaday dhacay in aqlabiyadda aqalka hoose ay la wareegeen xisbiga Republicanka oo 222 xubnood ay heleen oo 9 xubnood oo kursi oo dheeraad ay heleen halka dimuqraadiguna 213 ay heleen sida darteed 435 sidaas ayay ku noqonaysaa marka waxay la wareegeen aqlabiyadda waxay awood u leeyihiin in gudiyada iyagu ay soo xulaan gudoomiyashooda ay sameeyaan qofkii ay rabaan xilka qaadis ay ku sameyn karaan maadaama aqlabiyadda iyagu haystaan marka waxaa jirtay xilligii xisbiga dimuqraadiga 2 sano la soo dhaafay ay hayeen aqlabiyadda aqalka hoose in 2 xubnood oo ah Marjorie Taylor Greene oo laga soo doortay Georgia ay ka saareen gudiyada ay ku jirtay kadib markii kooxda been abuurka baraha bulshada ku faafisay ee QAnon la yiraahdo ay warar been abuur oo ku eedaa sheer garaysay iyo waliba Paul Gosar oo isaguna soo saaray sawir animation oo dhaqdhaqaaqaya isagoo Alexandria Ocasio Cortez oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga New York laga soo doorto Jeff Cortez isla markaana u hanjabay madaxweynaha haya ee Joe Biden marka dimuqraadiyiinta Republicanku iyagu arintaasi ka duulaya ayay waxa yiraahdeen hadii annaguna hoggaanka ama aqlabiyadda aqalka hoose aan la wareegno qaar ka mid ah xubnaha ayaan ka saari doonaa gudiyada ay ku jiraan gudoomiyaha hadda la doortay afayeenka la doortay Kevin McCarthy todobaadkii la soo dhaafay waxa uu gudiyadii ay ku jireen uu ka saaray gaar ahaan gudiga sirdoonka Adam Schiff iyo Eric Swalwell oo labaduba laga soo doortay California marka isaga ayaa awood u lahaa in labadaas xubnood iyadoo aan cod loo qaadin uu gudiga ka saaro sirdoonka oo ay ku jireen laakiin Ilhan Umar arinteed waa ay ka bedeleen maadaama gudigeedu yahay gudi awood badan waxaa loo baahnaa in aqalku uu cod u qaado sida darteed ayaa waxaa jiray xubno ka tirsan xisbiga Republicanka oo iyagu diidanaba in Ilhan xilka laga qaado laakiin ugu dambeyn Kevin McCarthy afayeenka aqalka hoose waxa uu ku qanciyay in ay u codeeyaan xilka qaadista ee gudiga ay ku jirtay arrimaha dibadda in Ilhan Umar laga qaado maanta ayuuna codkii dhacay 218 xubnood ayaa u codeysay oo xilka ka qaaday 211 waa ay diideen hal xubin oo Republican oo haya laga soo doorto oo David Jones la yiraahdo ayaa ka aamusay oona diidin isla markaana aan taageerin oo president u codeeyay gudiga waxaa ku jira dad badan oo ka tirsan dimuqraadiga maxay tahay sababta markaasi ay u ilbaadsadeen ama ay markaas u weerarayaan Ilhan Umar inay ka saaraan gudigan sababtu waxay tahay hadallo horey baraheeda Twitter-ka ay ugu soo qortay oo ay ku muujinaysay in arinta arimaha Israa'iil oo ay ku tilmaameen in ay naciib dawladda Israa'iil u qabto arintaasi cunsurinimo ay tahay iyo sidoo kale hadal hore ay uga sheegtay weerarkii Twin Towers-ka lagu qaaday September 11-keeda sanadkii 2001 oo Ilhan ay sheegtay arintaasi inay sanbar dhicin oo muslimiinta lagu bartilmaameysanayo sida hadalka u dhigeen marka ay u muuqataa in argoosi ay tahay maadaama Kevin McCarthy waxyaabaha uu ku ololeynayay intii afayeenka uusan noqonahayd in xilka qaadis oo gudiyada ay ku jiraan uu ka saari doono 3 xubnood oo sheegay haddana sida muuqata 3 xubnood oo sheegay Adam Schiff iyo Eric Swalwell oo ku jiray gudiga sirdoonka iyo Ilhan Umar oo gudiga arrimaha dibadda ku jiray 3 in laga qaaday gudiyadii ay ku jireen oo aysan hadda ka mid ahayn sidaan wada ognahay aqalkan maadaama hadda ay hogaaminayaan xisbiga Republicanka ma la is dhihi karaa way ku guuleysan karaan hadafkoodii horey iyo ballanqaadyadoodii u sameeyeen ahaa in xisbiga ay ka sifayn doonaan dimuqraadiga haddii ay ku guuleystaan aqalkan sida muuqataba durbaba waa ay sameeyeen ba xisbiga markastaba aqlabiyadda aqalka hoose iska leh ayaa gudiyada awoodda badan la wareegay iyaga ayaa gudiyada dhisaya gudoomiyaashooda magacaabaya gudi hoosaadyada sameynaya marka inta badan xubnihii awoodda
حزبك الديمقراطي تدحذن حبناه وحي كم إذا هين تدحذن حبناه ده وأود بدن حزبك الديمقراطي مركل إيجا جودية داسي تدحذن دون الشر جرايدا يقبتن دور مع المتكهر أو إليهن أرتن وبرتل معمدسي أو لدون يو إن لقو برتل معمدسي وصبناه وجمهم سن حزبك الديمقراطي مركا وأي كذا بين يان سيدا موقت ما دام هذا تدحذن حبناه باي الشجعين إن كقاضيان أي كقاضيان لكن كادر مكارتي وأرتن وح لجوي دي وحويري أرتن معهن إن أنا نو إلهان كبرت ما ميسنايو gudiyadii kale way ka mid ahaan doonta laakiin gudigan waa gudi muhiim ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ay ku lug leh isla markaana waxaan walaac ka qabnaa amaanka qaranka sida hadalku u dhigay sida darteed ilhaan uma qalanta ayuu yiri Kevin McCarthy inay gudigan ka sii mid ahaan ilhaan wali waa xidhimaanad ka tirsan aqalka Congresska in gudigana in xubin muhiim ah ayay ka ahayd maxay ka tirayada arintaas ilhaan Umar waxa maanta inta aan codka loo qaadin xubnaha doonayay in xilka qaadis gudigan laga saaro ay ka hadlo aqalka Congresska iyaduna waa ay hadashay hadal aan qeyra leh ay ka jeedisay aqalka hoose maanta inta aan codka loo qaadin waxayna tiri ha anigu waxaan ahay qof afrikaana muslima oo madow ah oo xijaaban haddana soo galooti ah waana ku qanacsanahay inaan qof muwaadin ah oo Mareykan ahay waxayna tiri arinta laygu bartilmaameedsanayo waa arrimahaasi waxayna ku tilmaantay xitaa shir jiraayid oo qabatay markii xilka laga qaaday kadib arintan argoosi laakiin raxsan ayay ka qaadan kartaa oo gudiga anshaxa ee Congresska ayay raxsan u gudbin kartaa marka ilhaana wali ma aysan sheegin inay raxsan ka qaadan doonto iyo in kale xilka qaadistan gudiga wasaaradda arrimaha dibadda lagu sameeyay waxayna tiri waan sii wadi doonaa inaan u hadlo dadka aan cod kala hayn ilaa iyo dhibaatada caalamka ay ka istaagto isla markaana caalamku uu noqdo mid wanaagsan gabi ahaantiisba ma la isdhihi karaa xisbiga republicanku wuxuu sii laba jibaarayaa inuu taarget garaysto dadka muslimiinta madowga soo galootiga ah ee ayagu markaasi dowladda ku soo biirayo weliba soomaalida oo ay u arkaan inay yihiin dad si xawliya ku galaya siyaasadda waddanka maadaama xilligii dalka ay soo galeen dhowaan ay ahayd sida muuqato khudbadihii maanta Congresska intaan codka loo qaadin ilhaan laga jeediyey waxaa ka mid ah xubnihii jeediyey Alexandria Ocasio-Cortez oo laga soo doortay New York oo iyadu ah dadkan Latiniga ama Hispaniga waxay tiri waxa la bartilmaameedsanayaa haweenka midabka sida Hispaniga iyo ama dadka madowga ama muslimiinta ee ku jira Congresska ayaa arintan lagu bartilmaameedsanayaa ayay halkaas ka tiri ilhaan Umar waxay tiri iyana sidahaanteedu layaab ilama ahan in arintan laygu bartilmaameysado muddo ayay soo jiitamaysay wax igu cusubna ma ahan ayay tiri oo waxa ayba oo ay ogeyd in arintan ay dhici doonto maadaama horey xisbiga republicanku ay u hanjabaado kala duwan ay u jeediyeen islamarkaana ay sheegeen inay gudigaasi ka saari doonaan aad ayaad u mahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa cilmi waare oo nooga warramaya xilka qaadistii maanta lagu sameeyey xildhibaanad ilhaan cumar oo iyadu laga qaaday xubinimadeedii gudiga arrimaha dibadda ee aqalka Congresska aad ayaad u mahadsan tahay cilmi ma mahadsan tahay